qaar kamida dhalinyarada deegaanka Ceelbuuh ee bariga gobolka Sanaag oo shir jiraayid ku yeeshay magaalada Ceelbuuh ayaa si mug iyo miisaan leh u taageeray xisbiga mucaaradka ee wadani oo isagu sheegay in arrimaha dhalinyarada Soomaaliland ay ka midka yihiin shaqa abuurka, kobcinta waxbarashada iyo arrimaha aasaasiga uu wax ka qaban doono haddii uu talada dalka ku guuleysto iyagoo ka hadlaya dhalinyaradu taageerada ay u hayaan xisbiga wadanina waxay ku bilaabeen hadalkooda. Waxaan ku raacsanahay xisbiga wadani ballamihii uu nala galay oo ahay inuu wax ka qaban doono degmada Ceelbuuh, inuu wax ka qaban doono horumarka magaalada, inuu wax ka qaban doono isboortiga, inuu wax ka qaban doono haweenka, inuu wax ka qaban doono caafimaadka, inuu wax ka qaban doono waxbarashada. iga raacin wax cad aanu ku raacnay oo qoraal leh ma aanu soo gudbin doono bulshada Ceelbuuh. Salaam. waxaan idinku nala shaqaynayaa oo waxaad aale in wixii dil iyo hool aadala garab taagan yihiin xisbiga wadani iyagoo sugaya ballamaha uu la soo galay guddoomiyaha xisbiga wadani ee degmada Ceelbuuh. Waxaan anaguna ballan qaadaynaa inaan mar walba garab taagnaano xisbiga wadani. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceergaab.